horumarka iyo tisqaadka kaabayaasha dhaqaale waxay sabab u yihiin koboca dhaqaale ee bulshada meel wada degan. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiye ku xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa si wada jir usoo kormeeray dhismaha wada laamiyo isku xidhi doonta xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama iyo magaalada inteeda kale. Dhismaha wadadan hana qaaday ee laamida ayaa marka la hirgeliyo waxay halbowlow noqon doontaa isku socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada Boorama, waxaana door muhiim ah ka qaadan doonta koboca dhaqaale ee degmada. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo kormeerkan ku weheelinaya iyo maamulka degmada Boorama kan gobolka Awdal ayaa waxay si wada jir uga warrameen ahmiyadda wadadan ay u leedahay guud ahaan magaalada Boorama, waxaana yidhaahdeen wadadan oo ka ballaarnayd wadooyinka kale activity-geedu waxay lahayd 3 bridge. Alxamdulillah, 3 bridge waan dhameeyay 100%. Waxaan dhignay carakaawadii iyadna oo 2 weeks socotay. Carakaawadii iyadna wata maanta ugu dambeysa la garaacayo final compaction-kii la sameynayo. Ahmiyadda ay u leedahay xaafaddu waa intaa waxa weeyaan aad iyo aad baana dadweynaha inay ilaashadaan loo baahan yahay jidkii maanta laamida marka lagu shubo. Hadda kadib ilaaladeeda xaafaddu inay ka warhayso weeyaan in ay ka faa'iidaystaan wadada oo ay ka ilaashadaan wixii dhibaato u geysanaya iyo cid kasta oo caqabad ku ah in iyagu ay ilaashadaan xajaladooda ay lahaadaan baanu dadweynahaanu faraynaa. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waxaanu rajaynaynaa waa intan iyo ka badan baa inaanu qabanno haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Golaha deegaanku waxay noo tahay guul inaanu adeegno ummadayada. Wadooyinka laga sameeyey magaaladuna waxtarka ay magaalada ka keeneen waad arkaysaa. Shaqo abuur bay ka sameeyeen, intaasoo gaadiida ku soo kordhay magaalada. Dadka gawaarida wata waxaan leh inta wadada la dhameynayo ama bajaajta wata ha ka joogaan. Gaariga lagu qabto ama bajaajta lagu qabto wadada la garaacay ee marta ganaaxa la saaray in ku imban leh. Labada dhinac bay istaba laga xirayaa ha ka joogaan iyaga loo sameynaya. Dadweynahana waxaan leh war ilaashadadii waa dowladdii hoose iyo hay'adda la bixisayba waxbay dibi noogu soo celin. Cabdulcasiis Ibraahin Cabdullaahi, telefishinka Univeersal, magaalada Boorama.